in badan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi ciray xisbigiisa mucaaradka ee wadani waxay ka biyadeen habsamiyo socodka natiijada doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo haase yeeshay kulan ballaaran oo gudahaanba xisbiga mucaaradka ee wadani uu ku yeeshay gudaha caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Waxa warbaahinta la hadlay musharraxa xisbiga mucaaradka ee wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi ciray, kaasi oo sheegay inuu aqbalay natiijada doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland, taasi oo komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay sheegeen inuu talada qaranka ku guuleystay. Muuse Biixi Cabdi. Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi ciray intiisa badan hadalkiisu waxa uu badnaa dardaaran, sidoo kale waxa uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi ciray ka hadlay geedi socodka siyaasadda ee xisbiga mucaaradka ee wadani. Cabdiraxmaan ciray arrimahaas iyo arrimo kale oo faahfaahsan ka hadlay waxa uu yiri: xisbiga wadani isagoo qiimeynaya muhiimadda nabadgelyada, deganaanshaha iyo horumarka dadka reer Soomaaliland tacab dheer u soo mareen, isla markaana tixgelinaya duruufaha kala duwan ee muwaadiniinta Soomaaliland, xisbiga wadani isagoo maanka ku haya in mar uu la gaari doono doorasho xalaal ah iyo dalkoo barwaaqo ah oo xaqiijiyey himilada ummadani lahayd ee ahayd in Soomaaliland madax bannaan oo dunidu aqoonsan tahay kana mid a beesha caalamka. Markaan la tashaday xisbiga, waxaan qaatay maanta go-aan qadhaadh oo aan hubo inaanu farax gelinaynin taageerayaasha codkooda la boobay, kaasoo ah mid aan lagu badbaadinayo midnimada ummadda Soomaaliland iyo ammaanka qaranka. Umaan tanaasulin Muuse Biixi, umaan tanaasulin kulmiye, waxaan u tanaasulay nabadda, wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliland. Waxaan go'aansaday inaan natiijada gacan ku samayska ah ee la dhowdhoobay aan aqbalo. Sidii hore u yidhi madaxweyne Daahir Riyaale, gacantayda Soomaaliland ku burburi mayso. Aniguna waxaan leeyahay dalkayga dabacayga u burburin maayo, dadkaygana dhiiggooda u daadin maayo. Waxaase ka baqayaa inay gacanta kulmiye ku burburto. Walaalayaal, waxaan rumaa inay rumoobi doonto rajada shacabka ee halganka kala duwan waqtiga dheer loo soo maray. Walaalayaal, inagoo ogsoon kulmiye in dadkii qaybiyey iyo duruufaha badan ee qallafsan ee aan soo sheegay, waxaan mar labaad kula dardaarmayaa shacabiga Soomaaliland isku duubnaada dadkaygow oo adkaysta waayaha adag ee aynu galay. Waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha xisbiga Wadani meel kastoo joogaan inaanay u dhegan nuglaanin xaalad abuurka xisbiga kulmiye ka wado dhammaan deegaanada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan ugu baaqayaa inaynu ka fogaano bannaanbax iyo isgaroomaad ciidan. Waa xariir Maxamed Kosar, wararka kala duwan ee telefishinka caalamiga Star TV, Hargeysa.